adna waxaan u sii jecelnahay in haradheere iyo joolaba si fiican loola xoray min horta marka ugu horreysa waxaan salaamayaa dhammaan reer galmudug oo dhan nooc walba yihiinba xildhibaanada wasiirka reer wasil haddana si gooniya usii salaamayaa reer wasil saaxiibayaal walaalayaal aad iyo aad baad umahadsantihiin annagood ogtihiin deegaanka galmudug waa ballaaran yahay laakiin waxaan usoo dooranay meeshaan waxa naga dhexayaad ogtihiin waxaad yeelaysaan aad iyo aad baad umahadsantihiin soo dhoweyntiinna waan ku faraxsannahay aad baad umahadsantihiin haddii sida uu wasiirku u sheegay ama wasiiraduba u sheegeen caawa waa un wasiil ma sii joogaynaa maogii berita raaca koowaad inaan hore usii galnaan jecelna haddii ilaah yidhaahdo waadna mahadsantihiin sida wanaagsan aad soo dhawayseen ama gaalkacyo ha noqoto ama wasiil ha noqoto sida aad noogu soo dhawayseen boqolkiiba boqol amaalkeeda waa idin haynaa waana mahadsantihiin